أبدا ما حسنت هاي إن أحمد شاق إن أحمد سيدا أن وذا أغنى هاي سفر رأيات كو جرتي إسلا مركا أنا مغالدة هرديسة وحطو قبطان كولن أديق إيا دكتور سراجة إيا تيم كاذبا إن سيدا وقال مقدشة إيا تكتي إن كستو وقتي قادة أقوامنا مقدشة إن إيمنك وحاد جوكتا مغالدة نيروبي أو أه حرمت قناحسي قدس كصومالي دا مركا الله يحرمت قناحسي قدس صومالي دا نيروبي وحكونا لدد أهد وفرقدان إيا صومالي أه إسلا مركا لما انتود أهدد دوني إني دوني دا صار مرتكفة إيديستان قناحسي قنوع دونو هنقطة صومالي دا وانا هذا محاكو قرشيسان كلهم كأدني أتوقع بنتو تنيرو هذه لهي راح هذه وحيف فاينال بس يستحمل هل ما سنت هاي واساس ارجيس ان سو مرناي كلما بدن ما كو قبناي بلشدينا سوماليهد با فرصد ان هورديغيني ارجيس دد بدان با هورل كبدس كقاد وايد بدان با محان كلا فرصد ان كفايديستي ما انت وحان دور اسبوع كهر با تقني ارجيس ما انت انا بقلال دليرا او سوماليهد با فرصد ان كفايديستي او اسبوع كست العقاقه او فرصد ان مغناش كفايديستي انا فرحسن هاي ونهم بلينيا aan ku raadinayaa hargeysa dadaalka ay muujiyeen sidoo uga faa'iideysteen fursadan sidoo kale taxamar baan tagnay iyadana sidoo kale dadkeena bulshadeena oo maan fursadan hordhigayna waxaan aragnaa inay fursadan tahay fursad dadkeena u soo baxday oo ay ka faa'iideysan karaan marka saada raadad baan bulshadeena maganaysaa meesha ay joogan ba diyaar u nahay inaan u tagno xamar waan tagnay iyadana wii usbuuc baan joognay sidoo kale tumeytina waaweyn baan ku qabanay dad badan baa kasoo qayb galo fursadan ka faa'iideystay dhalinyaran tababarnay u diyaarinay inay maxaan ku dhahdaa bulshadooda ayaga laftigoodu ay roolkooda qaataan oo iga faa'iideeyaan maanta nairobi baan joognaa nairobina waxa weeye iyadana sidoo kaleeto fursadan marna maadaama saad sheegayso ay tahay xarunta ganacsiga soomaali badan baa joogta hantii soomaaliyeed oo dhan baa joogta caqliga soomaaliyeed oo dhan baa jooga waxaan rabnaa iyadana sidoo kaleeto inaan fursadan hor dhigno berri axadda ah haddii ilaahay dhahdo berri axadda hotelka maxaan ku idhaahdaa ee nomad paradise oo islii ku yaalla 12 street islii ku yaalla yaa waxaan ku qabanaynaa bacda alcasr 16 saacadu markay tahay yaan ku qabanaynaa kulan ballaaran oo ay bulshada ree soomaaliyeed ee maganaysa islii joogta iyo maxaan ku nairobi daafiyeed oo dhan ay kasoo qayb galayaan kulanka marka presentation baan ku sameynaynaa waxaan kusoo bandhigaynaa businesskan live good business presentation baan kusoo bandhigaynaa insha allah hadii ilaahay waxay la socdo dr bashiir oo asagana maganaysa leader hogaamiye ah platinum maxaan ku idhaahdaa oon rabno in uu maxaan ku idhaahdaa ushaasay laftigiisu safarada nagala qayb galahaye oo qayb weyn ka ah waraga mas'uulina halkan dr bashiir waan ka salaamayaa marka barito wala hadii la idhaahdo kulanka ugu horeeyay baan qaban doonaa bari waaxad bacda alcasr insha allah 16 saacadu markay tahay oo casrka la tukado waa nomad hotelka nomad paradise oo 12 street ku yaalla yaan ku qabanaa kulanka ugu horeeyay business kan kusoo bandhigayna marka bulshada soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa dhammaan inay kasoo qayb galaan insha allah hadii la idhaahdo wixii kasoo qayb geli kara kulamo kale aan qaban doonaa iyaguna ilaa 2 weeks meelahaas wiirana joognaan rabnaa dhowr kulan baan rabnaa wiiraan 3 kulan marana inaan qabano kulankan ma beritoola kii ugu horreeyay weeye dhowr kulan oo kale aan qabanaynaa cid kastoo maxaan ku idhaahdaa ay hawshan diyaar u ah inaan ka caawino ay ka faa'iideystaan iyagaan u nimid inay ka faa'iideystaan baan doonaynaa diyaar baan u nahay inaan bulshadeenna magaranaysa ay u faa'iideyno waxaan faa'iideyn karo ما شاء الله هادي يا بدو ما حسنت هاي أحمد إن وحلايا هاي مركلة إن فرصة ده كفا إذا يستقبل شذا غير نيروبي حتى ريك غاري سا إيمان كارو دبعا انت بس سوقا تان إيمان كرتان ريك مان باسا إيمان كارو إن شاء الله قيب تهوسي إن وحن كسو قولي دونا عيوان كا أما أدريس كمشاد إيمان كرتيد هول كما عيسا إن شاء الله كسو قولي دونا قيب تهوسي مركا داو تان مقالكا فرصة ده هلا كفا إذا يستو إن أدو يا مسلامي يا دكتور بشير إساقنا كوهو هلي برامش كاكولا صعبة إن سيدو كلا dhammaan cid kasta oo ka qayb qaatay barnaamijkan oo liidara ah iyagana waa salaamayna waxaan leenahay dhammaantood macal qoladii ugu sarreysa noo keentay fursadaani runtii maanan arki lahayn haddii ayna noo soo marin dadkii noo keenay axmed sidaad ogtahay aniga barnaamijkan waan kaaga horreeyay waxaan kusoo biiray bishii february bishii labaad toddobadeed aan kusoo biiray maalin kasta ama mar kasta waxaan u mahadceliyaa qofkii barnaamijka isoo gaarsiiyey barnaamijkan waxaa ii keenay aniga injineer maxamed jaamac ayuu ahaa qofkii ugu horreeyay isoo gaarsiiyey runtii waa u mahad celiya sababtoo ah dhaqaalaha iga soo galo weekliga ah iyo kan monthly bilaha ah ima soo geli jirin runtii weliban waxba ma qabto anigu waa shaqeeya shaqadeyda fastiga 5 maalmood waa shaqeeya galbiya waxbarashaan ku jiraa jaamacadeydan dhigtaa sidaa ay tahay lacagta extraon sameynahaya ka faa'iido badan oo ka badan waxyaalihii aan soo qabtay bulshada maanta aan bartay iyo dadka aan ka dhex bartay inaan maanta adiga ku barto aan kula hadlo waxaa sabab u ahayd company life good
لدرجه بدن ايان ما شاء الله وذا شقينا ونمهد علنا رمان توضا وحن ليهاي دتكينا ويدين بأهين سي سيدا أحمد يا دكتور بشير أي سميان بأن مركز سفر قالان وأيسن إيجا إسكو أكينين برامج كأي ده دمور هذا هاي إنك وافا إدن ما ينال فائدة إنسان كرتا رنتي آدي آد وحلو غفر حويا شقضنا هايسان إله سبحانه وتعالى هاي دكو قرب قلو فرصد داسنا إذن كاهستوايو أنا بو مقالة أكو بالله بمرة أفل مركا أكو بضان تهي مقالة أن دقان هاي إيجا أصلا أو مقالة ما دحال إدو لحيسي ميلا كأن برامج كالمقارسينين لكن waxay caawiyeen badan social media ay baraha bulshada iyo tiknoolajiyada ay caawisay maxaa kala ku dareysaa fariinaha aad gudbinaysaa leaderska iyo sidoo kale sidoo kale tuna xal aad baad umahadsan tahay kaaga mahad celinaya dadaalkaaga waa dadaalaysa runtii qofka hogaamiyuhu waxa weeye waa sida wuxuu fursad u arko bulshadiisa uu magaraasa u dhigaa waada wada inaad magaraasa kaliya faa'iidaysato odayer maxaan ku dhahdo iska aamusan hawshaada magaraasa ay si tartiib ah isaga wadato لكن waxaad garatay inaad bulshadaada u faa'iido sidoo kale hoggaamiyasha iyo magaranaysa leaderrada systemkan iyo company loo keenay inay soo geliyo dhammaan waan u wada mahadcelinaynaa injineer maxamed jaamac dr bashiir dr maxaan ku yiraahdaa siraaje cabdirsaaq xaashiyeere walaalkay oo nimaan jeclahay oo magaranaysa baalka oo laftigiisa uplinekeena ugu maxaan ku yiraahdaa ninka systemkan ugu horreeyay ee dadka soomaaliyeed soo gaarsiiyay cabdirsaaq xaashiyeere oo nin qaali ah maraykanku jooga marka dhammaan waan u wada mahadcelinaynaa saasoo kaleetana waxaan leynaa qof walba hadadaalo insha allah haddii la yidhaahdo bulshadeennu fursadaha looga faa'iideeyo ana laga faa'iideysto fursadda waa fursad qaaliya aad baan kugu mahadcelinayaa xalwa aad baad umahadsan tahay aad iyo aad baad umahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa axmed sheekh leader axmed sheekh gubadle u taqaan loo yaqaana naanaystiis waa gubadle oo barnaamijka maanta igala qayb qaadanaya welibana isagoo kusugan magaalada nairobi xaafadda islay kusugan waqti dhow insha allah hadii ilaah yiraahdo maalinta bisha ay lixda tahay waa maalinta beri axadda ah insha allah in badan oo doonaysa in barnaamijka ay ka faa'iidaysto way la kulmi doonaan waxaan kusoo dhaweyn doonaa gacmo furan isaga iyo weliba doctor bashiir aad baad umahadsan tahay walaal mar kale runtii wacan